DHCP wuxuu u taagan yahay Dynamic Host Configuration Protocol. Casharkaana waxaan ku baraneynaa sida configuration-ka loogu sameeyo iyo fahankiisa. DHCP waa protocol-ka ugu caansan oo lagu isticmaalo networking. Meel kasta oo tagtaana waa uu ku daba soconaya. Sida uu u shaqeeyo ayaa waxay tahay inuu Dynamic IP Addresses oo siiyo hostiska. Example oo kale, haddaan hadirtaan network diagram hadda halkan ku sawirno oo nidhaahno halkan waxaa yaalla serverka oo DHCP-ga example, halkan serverkan wuxuu ku xiran yahay switch, DHCP waa serverkanu DHCP. Okay, waxaa jira marka clients badan oo halkan ku soo xiran oo computer-ro waa, waxaana hadda sawirayo computer-ka labaadna waa kaasa, ka saddexaadna waa kana. Waxaa ka soo qaada marka in meeshan ay tahay konton computer inay taalo meeshan ka soo qaad. Konton computer haday taalo, wax macna sameynaya maaha inaad inta mid kasta aad kor tagtid, aad configuration aad ku samaysaa oo manual ah oo konton jeer ku soo celisaa waxaad sameynaysid stabiski. Okay, balse waxaad samayn kartaa in aad halkan DHCP-ga aad ku configurayso scope wax la yiraahdo. Scope-kaas ayaa waxaa leedahay waxaad bixisaa intaasoo IP address, kadib kombiyuutaradana waxaad u sheegay inay ka doontaan IP address-ka DHCP-ga, sababtoo kombiyuutarku markuu soo kacaba automatically wuxuu raadiyaa DHCP server. DHCP server hadduu waayo ayaa wuxuu sameynayaa inuu isisiiyo IP address Abiba la yiraahdo, oo horaa uga soo hadalnay waxay tahay Abiba. Haddii aadan fahamsanayn Abibana, fadlan gadaal u laabo oo qaybta IP address-ka dib u soo fiirso. Waxaan sameynaynaa marka casharkan aan ku baranaynaa in aan fahanno sida loo configureeyo DHCP-ga. DHCP-ga markaan configuration ku dhameyno, ayaan waxaan sameynaynaa inaan verification ku sameyno annaka oo kor tageyna serverka DHCP-ga oo isticmaalayna kumaandiyada verification loogu talagalay sida show IP DHCP binding oo kale. Balse waxaa jira protocol-kan DHCP-ga wuxuu maraa steps kala duwan. Steps-kaas waana ku arki doonaa practically. Steps-kaas waxay kala yihiin discovery, offer, request iyo acknowledgement. Marka koowaad horta waa in la soo helaa client-ku waa inuu ogaadaa inuu DHCP jiro. Hadduusan jirinin, waxaan niray wuxuu isiinayaa IP address asaga u gooneyn. Offer waa DHCP-ga waa inuu offer gareeyaa client-iga IP address oo specific ah. Kadib DHCP-ga ayaa wuxuu ka aqbalayaa client-iga request-iga uu sameeyay oo IP address-ka uu u baahnaa ayuu siinayaa. Kadib acknowledgement ayuu bixinayaa oo wuxuu leeyahay IP address-kan client-igaanu waa uu helay. Message-yadanu marka waa message-yada uu helayo DHCP-gu. Laakiin dhinaca kale waxaa jira client-gu inuu kasoo jawaabayo markii uu helaba IP address. Waana arki doonaa oo practically aan waxaan u arki doonaa Dora waaye markii la isku daro oo lagu dhawaaqayo. Marka sida ay u shaqeyso practically aan arkaynaa markaan kor tagno client-iska. Okay, configuration-ka hadda galaynaa marka annaga oo tagayna GNS3. Sida aad u jeedo, network-ga hore waan u dhisay, balse sida normally aan sameeyo ayaa waxaan sameynayaa inaan network-gan tirtiro aan kadib dib u soo bilaabo. Waxaan sameynayaa marka kowaad inaan wada damiyo. Markaan damiyo ayaan asaga dhan wada tirtirayaa, kadib dib ayaan u soo bilaabayaa. Waxaan u baahanahay marka kowaad inaan horta router soo qaadano. Router-ka ayaan halkan keenayaa. Kadib waxaan u baahanahay Ethernet switch oo basic ah, switch kale oo buu baahan layer 3. Waxaan u baahanahay PC. Hal PC ayaan u baahanahay, maadaama aan u baahanahay inaan example ahaan aan u soo qaadano oo kaliya oo aan u baahnayn inaan aan tijaabino PC-ya badan. Haddaa hal xabba ku tijaabiso, kadib inta kalena adaa dhammaystiran kartid DHCP. Kadib waxaan sameynayaa magacaan inaan ka bedelo oo farta aan waaweynaysto. Farta markaan waaweynaysto waana sida aan jeclahay, balse labku waa shaqeynayaa haddaadan saan u sameynin. Right click baan siinayaa, waxaan ka bedelayaa sample-ka oo waxaan rabaa switch ka qurux badan icon-kaas inaan ku bedesho. Magacana waa ka bedelayaaho, waxaan u bixinayaa SW1. Kadib waan waaweynaynayaa oo farta 16 baan ka dhigayaa, meeshaana cadaan baan ka dhigayaa. Qasabna maaha sidaanaan u sameynayo inaad u sameyso, balse way qurux badan tahay. Icon-kaana ka bedelayaa kana. Waxaa dhici karta waqti yar inay kugu qaadato, balse haddaad la qabsato seconds ayay kugu qaadanaysaa oo waqti badan kaama gelayo. Okay, kadib markaan sameeyo intaas ayaan waxaan sameynayaa inaan isku xiro.
أنا سمعني يا سيرفر كأيام محن كحرية إثنين سويتش كان إثنين سويتش كان محن كحرية بي سي واحد كسوق هذا مرك إنه بي سي بدن هاي ستو إكزامبل هذا إرتان هذا بي سي خلاص سوق هذا on حق عندكو and أو إيره هذا and سيرفر كرنا نميت خلاص سوق هذا حق عندكو شق هذا أيه أنا هانتي دقو بدن ما هني وأو شقين يا دي إتش سي بي أو هذا إرتان إكزامبل هان وان إن توسع يا هذا إرتان إنن كحرو إثنين كا كان كلنا كحرو أوكي lab ku markaa waa noo weynanaya balse hal mar inaan wada daarno way ayaga dhan oo hadii kale waxaan sameyn kan inaan kor tagno aan startin rahno mid kasta markay wada daarmaan ayaan waxaan sameynayna console in ayaga dhan xagaas dhan kali ku siino waxyaala qaar kood waxaan ugu dhaqsanayaa waxay tahay waxaan ogahay in aad fansan tihiin sida console in loogu sameeyo marka inaan sharaxo ma ahan waa sameynaya okay waxaan kor tagayaa DHCP server ka oo router ka noo aha marka waxaan sameynayaa inaan router ka DHCP server ahaan u configure aniga oo ka bilaabaya inaan tago global configuration mode marka koowaad config t ama configure terminal kadib DHCP configuration ka ayaan galaya anoo qoraya ib DHCP bool kadib boolka ayaan magac u bixinayaa waxaan isticmaalayaa marka boolka hurbad magac rafsad ka dhiga kartaa balse anigu waxaan isticmaalayaa waa hurbad waxaan sameynayaa marka default router oo default gateway ayaan waxaan siinayaa IP address kan oo computer-hadan aan meesha ku soo qoray oo dhan oo kamida network-geena ayaga dhana default gateway-goodu wuxuu noqonayaa IP address kan aan meesha ku xusay hadaan u laabto marka waxaan sameyn karaa oo kale DNS server maadaama inuu san hadirtan DNS server noosad gareysneen ayaan waxaan si karaa DNS server ka Google oo public ah oo 888 balse network-gaaga haduu DNS server leeyahay meeshaas ayaad gelinaysaa inter baad leedahay kadib ayaa waxaa sameyn kartaa inaad network-ga aad qeexdo adigoo leh network-giga wuxuu noqonayaa 192.168.1.0/24 an example ahaan u soo qaata hadertan balse adigu wuxuu ku noqon karaa network ka duwan kan oo wuxuu noqon karaa 10.1.1.0/24 ama wuxuu noqon karaa 172.16.10.0/24 16 oo noqon kara wuxuu rabo noqon kara balse waxaan muhiim ina fahansantaa si DHCP loo configure inter markaan jiraano ayaan ka baxayna DHCP ga marka sida uu shaqeeyo waxay tahay address inaad ka reebatid waa exclusion inaad ku sameysid waa addressadaas waxa leedahay 10 address hasiinin clientiga oo waxaan u isticmaalayaa waa serveriskayga printeriska routeriska interface kooda oo manual marka waxaan sameynayna IP DHCP exclude addresses waxaad ka bixisaa oo ha ku darin liiska aad bixinaysid 192.168.1 ilaa iyo 192.168.1. waxaan dhigi karnaa 20 oo kale hadhowtadii marka clientiga markii uu wax soo codsado wuxuu ka bilaabayaa 21 22 23 oo ma isticmaalayo 20 kaas IP address u dhaxeysa adiga kugu xilanta waxaad dhigi kartaa 100 IP address waxaad dhigi kartaa 100 IP address bixin waxaad dhigi kartaa 2 IP address bixin kadib waxaan sameynaynaa maadaama uu router ku oo ku xiran yahay network-ga waa in horta interface kan asaga IP address la siiyaa si ay client-yadaanu ay u soo codsadaan wax ay u arkaan inuu DHCP server ku oo live yahay okay hadaan ku laabano marka waxaan sameynaynaa inaan niraahno interface ethernet 0/0 IP address waxaan siinaynaa default gateway-ga IP address-ka ahaa 192.168.1.255.255.255.0 no shutdown leena sabto router kasta interface kiisu waa shutdown okay hadda waxaan tagayaa marka PC1 baan tagayaa kan ayaan waxaan codsanayaa IP address oo DHCP aan ka codsanayaa kadib PC2 sidoo kale PC3 sidoo kale okay hadda xasuusato DORA DORA requestiga ahaa sidoo uu dhacay hadda ogaanay anoo halkan jooga marka PC-gan aan isticmaalayna waa virtual PC simulator way oo la yimaada GNS3 ma aha computer caadiga balse isla sida ayuu u shaqeynayaa computer caadiga waxaan leeyahay marka IP DHCP ayaan leeyahay hadda xasuusato DORA u fiirso DORA hadda xasuusato hadda IP address ayuu siinayaa oo 21 waa kaas 21 waxaan sameynayaa marka ina ilaahdo anoo serverka jooga ina ilaahdo show IP DHCP and binding ayaan leeyahay waa kumandiyada verification-ka lagu ogaado sida aad u jeedo IP address-kaas 21 waxaa lagu dabaqay oo la siiyay client-iga wata MAC address-kaas wuxuuna dhacayaa 14 October 2018 oo hadda ah maanta aan record gareynayo iyo type-kuna uu yahay automatically oo manual ma aha
okay bc2 iyo 3 markan tago asagana waa ay ka bedelnaanaysa waxaan rabaa inaan intu samarka command kale oo show ibdhcb bool ayaan leeyahay enter baan leeyahay sida aad u jeedo boolka waxa laga bixiyay hal ib address ib address ku xigo la bixi doonana waa 22 hadan bc2 kulaaban oo niraano ibdhcb aan niraano waxa dhacaya in ib address kale la siiyo dora D-D-dan wuxuu u qoraya D-dan kore waa away D-dan labaad ayuu helay serverka oo 22 sa u jeedo ayaa la siiyay sidoo kale waxaan sameynayaa BC3 IB DHCP ayaan leeyahay enter baan leeyahay waxa dhacaysa inaad aragto in DHCP serverku oo IB address-ada oo siinayo client-iska oo na shaqeynayo hadaan ku laabano marka on kor u socono DHCP bulk aan dhahno meeshan hal ay ahayd markii hore hadda 3 IB address la bixiyay IB address-ka ku xigana waa 42 maadaama la soo bixiyay 22 23 23 la soo bixiyay nadwogana aan IB range-gana waa u jeedaa 192.168.1.254 oo waa class C standard IB address waxaan samayn karnaa oo kale inaan mar kor u laabano oo binding-ka aan tagno sida u jeedo IB address kasta ee waqtigu dhacay ayaa lagu siiyay iyo MAC address-ka oo bind ku yahay oo ku lifaaqan yahay waa binding kalmad ahaan markaad fiiriso waa waxyaalaha la isku daro oo la isku mataqaana lifaaqo waa